gifted and Safi. Ramadan Mubarak, Koli Records. Ramadan Mubarak, لكل مسلم. شعب الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. سلام عليكم أصحابتي ذوق روح ذا بدن. رمضان كريم. ما أنت شاكد وشاكوين كي هروا كدوين تهي. een awada gabar abaaya ayaan channelka ku casuumay marka waxa la rabaa hadii ina martida fadhig uga kacdaan oo si fiican u soo dhaweeyaan gabadhaas abaaya hada koor YouTube ka halaabay YouTube labaad ana kamid ah dadkii ku dhiirigeliyo Ilaahay Sidiibin Makoy ee YouTube labaad furo marka aniga waa ogahay ina gabdh fiican iyo wiilal fiican ay ugu xiran yihiin oo walaalo oo mar walba meeshii aad u diro aado marka asxaabteeda quruxda badan wiilal iyo gabdho isugu jira waxa idinka codsanayaa gabadhaan abaaya ee maanta noo casuuman ee dhiirigelinta noo soo suubisay inaad muuqaalka bilaaw ila dhamaad daawataan kadibna linkiga qaybta hoose waxa idinku qabanayaa linkiga qaybta commentiga ina abaaya subscribe soo saartaan oo soo dhiirigelisaan oo meesha dhan ay noqoto team ayaan goobdoon marka waa rajaynayaa waana aaminsanahay ina aadi doontiin marka please waxba ka ma dhibeyso abaay subscribe soo saar oo deemaanta waxa ugu wada qortiin meesha dhan martina jecel yahay soo dhaw martina jecel yahay soo dhaw marka waxa waa channelkeena oo qofkii malaha labaad oo aan ku casuumaayo marka waxa waa in la is dhiirigeliyo waaye maantana waa iska sambursanahay igana raali noqdo shalna waa idiin gambiyay marka asxaabteeda quruxda badan muuqaalka bilaaw ila dhamaad ma dheera xataa ila daawada kadibna abaayo asxaabteeda quruxda badan subscribe u saara oo soo dhiirigeliya oo dee commentiga idinka arko yaa dad nool nool iska dhiga ila daawada marka muuqaalka gifted and Safi Ramadan Mubarak Ramadan Mubarak لكل مسلم شعب الذي فيها ينزل القرآن Happy Ramadan to all Gifted and Safi Ramadan Mubarak Koli Records Ramadan Mubarak لكل مسلم شعب الذي فيها ينزل القرآن Happy Ramadan to all Muslims السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإن السلام الدمان ولا لها كجرة جنالك أيان قوب دون ومركة لأي قف إذن كعصب سور دواذا أني غانا وعدا وها إذن كان سور دواذا هل كان ولا شيء أيان أيا إيو عسون تي أني غانا إذن كا إيا عسومن تهين أني غانا جنالك أنك عسومن سور دواذا ومركة لأي موقال آذن أغبرنين جنالك ما شاء الله انتا كدب waxaan rajaynaynaa in ay soo booqan doontiin channelkayga waa Maka Islaaw magacayga waa Mako barasho wanaagsan dad horey ii la jooga jiray oo channelka hadda ka hor surprise la iga sameeyay isoo booqdeen si qurux badan ay ugu kala kiciyeen ilmo adeer ee walaalka waa iga kala tagteen ma gambaleelka furanina ma ogi ma maxaal dhahayaa 200 oo video ka badanaa channelkayga ku jirto dhirigelinta haday naqalaheed nadaafadii haday naqalaheed ee nafaqada hooyooyinka daalan iyo maxaal dhahay cuntooyinka kala nooc ahay soo waxaan rajay doonaa dunida meel walba kaga sugan tihiin Ramadaan maqbuula in leeyahay in Ilaahay ha idinku xafido de soo dhawaada ana iyo casuuman tihiin wa isla afureyna ayaa naqisooyinki caawa ha ka nasato wiilashii gabdhii sidee u kala cinneys waxaan dhahay yaa caawa jannalka ana ku casuuman marka soo dhawaada soo baxa isoo raaca waan wada afureyna in ila shaqeeya hooyooyinka waa ka heli doontiin dhiirigelintii adduunyadii idinkama hor dhacay soo baxa
halkaanay shaqadeena ka bilaabatay marka xogaa fiidiyowgan inaad ku caajistiin ma rabo sida hordhac ku soo arkayseen cuntada iyo nadaafadii oo isku jirta waa soo insha Allah waxaan rajay doonaa de subaxii markii la soo kaco waxa waaye xalay guriga lagu afuray lagu saxuurtay waxaan sameyn doonaa waa haaqi doonaa waa nadiif laakiin waxaan rabaa inaan wixii xalay dhacdhacay ee meelaha iyo lagu qaxqaxweeyo iyo inaan dhagdhag ka dhigo kadibna uusiyan ku shiidi doonaa kadibna daaqadaha u furi doonaa sida badanaa loo badan yahay markii guriga la soo kaco daaqadaha la furaa kadib markuu leeyirsado oo la xiro kadib aan uusiga la shidaa sooma laakiin ani ma rabo maadaama la sooman yahay uusiga madaxu dadka ka xanuunayaa looma marka waxaan rabaa aniga inuu uunsi oo uu iigaga harharo oo saa'ida ma rabo waxaan rabaa in markaan haaqo nadiifiyo kadib inaa maxal dhahay uunsiga shido kadibna maxal dhahay aan daaqadaha furo hawada macaan ii soo gasho kadib gurigo nadiif ah hawana ku jirto uunsigana ka baxay oo yacni caraf macaanahu naqanaa laakiin marka uunsiga iskula xiro oo madaxa xanuunaa aan ma jecli ilaa amarkiisa sometimes way dhacdaa inaan haa habeenadii markay caadi tahay mararka qaar haa marka laakiin markii la soomayaa dadka madaxa xanuunaaya uunsiga laftarkiisa caafimaad inuu ahayn waa la sheegay maasha allah marka soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga hawsha halkaanay ka bilaabata sidaa arkaysiin waxaan rabaa inaan nadaafada yar fiidiyogan in lagu maxal dhac oo ku caajistiin ma rabo laakiin ila shaqeeya soo baxa waa soo koobi doonaa cuntada quruxda badneedaa soo socoto aa arkayseen haddaa ka heshiin cuntadaas insha allaahu mar labaad janalkaygan soo geli doonaa sidaan briiska quruxda badan sidaan decorationka ugu sameeyey insha allah marka waxaan rabaa miiskan inaan dhagdhag ka dhigo huufaraan wataa waa ay arkaysiin yaa ha iga harina abkiin magan ha iga harina soo baxa soo carara yaa hooyooyinka waxa waaye haddaa bustaha ku hoos jirtana kasoo bood ila shaqey dhiirigelin waaye maasha allah tabaaraka raxmaan marka haddaa isla joogi lahaynana degeelaanba idin qali lahayba ma fahanteen afurkaas quruxda badan oo yar idinkaa idinkuugu tala galay iyo jannalka walaashay maasha allah tabaaraka raxmaan farxadda blay botonki aa ku keenteen oo silver blay botonki quruxda badnaay ayaan jannalkeeda labaadna inaa sidaasoo kale haka reebinaa idin leeyahay asagana u kala kiciya jannalkeeda qisasaan sheegayaa maasha allah tabaaraka raxmaan waa gabar qalbi wanaagsan wayna mudan tahay 1 million aan u rajeyheynaa insha allah de anaha iga reebina maadaama aan hooyo dadaaleyso oo idin dhiiri gelinayso oo walaashiino yaa maasha allah aan ahay marka waa kanahaa fuufarkaygii aniga halkaana ordow haynaa haddana daaradii dheereedayo albaabka banaanka looga baxay iyo qololkii hortood gurigu waa iska nadiif laakiin haddana waxaan rabaa inaan wax yar dhacdhac ka siiyo waayo haddaa nadiif waay tiraaho iska dhaaftid waxa waaye gurigu uu kaa wasaqoobaa laakiin xoogaa yar markaa busta ka qaadido maantoo kale markaa dhaqdid berioo kaleenta nadiif waaye beri dambeoo kale inaa huufar iska marisid sow sidaasoo kale maasha allah nadiif waa laakiin huufarkaas yaraan dhac ku sii haynaa kadibna intay aadaynaa de jikada isla aadaynaa ma fahanteen ha iga degdegina hergabna wuu ihaayaa halaygu qaato waa arkaysan hordhaca maraqa meesha saarnaay yaa marka halaysku roonaada insha allah rabadaan wuu tagiyey ilaahay maxaal dhahay kuwa acmaashooda laga aqbalo allaha nagu daro inta naga geeriyootana allah u naxariisto inta naga xanuunsanna ilaahay ha noo caafiyo ducada muhiim jiddan waaye soo maaha very important may dhihi jireen yaa maasha allah sow sidaa u jeediinba halkan aniga familkayga wuu iska yar yahay maasha allah tabaaraka raxmaan cuntada in lagu ciyaaro ma ahan dadka ma wada heestaan waxaa loo baahan yahay in wax yar oo qurux badan aa samaysatido kuugu filan hadduu kuu soo haro talaajadaa gashanay hadaadinin habeen dambaa ku afuraysaa marka haddii kalena wax yaroo kuugu filan inta waxaan ku heystaa hilib ari oo garab ah inta igu filneedan ka soo baxsaday talaajo kama soo bixinin waxaa waaye jafa intaan dhahaan soo gata hilibka iima oolin marka halkan sidaa u jeediin waxaa iigu jira waraaqadaha bay liifka la dhaho oo briiska iyo ama maraqyada lagu carfiyo iyo qorfa iigu jira ama cinnamon iyo maxaa la dhahaye basal oon dhexda kasoo kala jiray waxaan rabaa maraq yaroo qurux badan briiskana aan ku karsado maraq aan ka cabo maadaama hergab ahaa yaa marka waa kanaha garabkaas dabka saar kasoo deji leewaa waa ogtihiin maoo itus itaabsiya la yidhaahaa katalkaas biyo kulla iigu jira dhac
انتا ير اسبيتكو مفورين سي يروغون او محال دهاي سيديس عادي هاي انسوغلي ان شاء الله تعالى هو ليه مركا انك استي بدنيهي وحان ربا انان وح وحير انكا اغسو قبتو افوركي وبدنيهي هو شوي بدنتهي سو ان شاء الله تعالى ان وكانها هيلبكو جا وحواي واسدين دي رباه وحوله هاي يا مركا walaalahay qaaliga waxaan rajay doonaa in ay soo booqdo doontiin si qurux badan ee iga farxid doontiin de isoo booqdo ilana jooga sida idin sheegaba gabdh aan waxaan dhihi jiray dameelayla jooga horta soo leeyla waa kula joognay dhihi jiray laakiin maalmahan ma arkin waa iga tageen waraabkiin magan soo laabta oo hayaan la tagin oo qofka bilaadanka markii xataa la dhirigelinayo ma ahan in inta subscribe ku dhima la yiraa laga tago soo taas dhirigelinta ma ahan waa ina step by step ila socotiin waa ka heli doontaa sida horaba ku soo sheega waa kana geedkan basal yaa shankarona la dhahaa oo ku fududeynaa hawsha yaa hooyo kaalmeya la yiraa dhacdhac waxaan rabaa afarta wax basanbuus sida hor dhacab ku soo aragteen inaan sameeyo marka in wax kastaba ha faaf yara in kaaga soo qaban doona maadaama hawsha ay aad u badan tahay afurki ee maxal dhahay nadaafadi marka waa kana hilibki uu soo bislaada dhac wuxuu waa iska miiray hilibka halkaas oo igu jira bariis aan soo dhaqda digsiga halka ii saaran waxaan rabaa bariiska inaan ku kala tuuro halkaas bariiska quruxda badnaayo soo arkayseen hore ku soo aragteen yaa se loo sameeyay is dhahdeen horta war heedhe ana idinka dabageynaayo hadii maxal dhahay hadda basasha waa taas way gaduudata dhac bariiska waxaan rabaa inaan soo shiilo insha Allah soo gaduudiyo aad iyo aad bariiska hadda markuu maxal dhahay maraq waa kala reebta because inaan cabaan rabaa bariiska kaligiis ma rabaa inaan ku waxay ma fahanteen aqliga inuu shaqeeyaal raa moogta yaa marka insha Allah waa kanaha mashaaridaas miiska haddaa ka weyseen iga raali naqda miiska waxaa ka maqnaay afur badan kama maqnaay laakiin waxaa ka maqnaay mashaaridi waxaa ka maqneed maxal dhahayay ansalaatadi de afurkii laygu gaaray marka jikadi aan uga soo tagay inaan miiska keenaan u maleeyaa fiidiyowga markaan dhaweeyay oo dhammay rabay aan arkay marka waa iska caadi walaalahayga qaaliga khayr baraka salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.